fiid wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa City FM oo aad ka dhagaysanaysaan online ka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomali.com. waa habeen isniin ay sii hoyanayso talaado ayaa soo gelaysa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 24-ka bisha 8-da sanadda 2022. qodobada barnaamijka aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya: maxkamadda gobolka Banaadir oo xukuntay shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, booliiska gel mudug oo ka waramay howlgal qorshaysan oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, bannaanbax Muqdisho ay ka dhigeen darawallada kaxeeya gaadiidka xamuulka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Baydhabo ayuu dib ugu laabtay dhisme lagu sameynayo waddo muhiim ah oo ku taala Puntland, maamulka Koonfur Galbeed oo shaaciyay natiijada imtixaanaadka fasalada 8-aad ee maamulkaasi Koonfur Galbeed, madaxweynaha Soomaaliland oo shaaciyay in ay waqtigooda ku dhacayaan doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan Soomaaliland. qodobadaasi waxay nagu soo kordhay, ayaad maqli doontaa saaxiibayaal. waxaana Cumar Yuusuf Maxamed. waxaa barnaamijka soo saaray Cabdicaziis Haykal, dhanka farsamada Suleeqo ayaa ka qaabeynaysa. mar kale iyo caawa iyo Soomaaliya. mar kale ismaqal wanaagsan saaxiibayaal. markana aynu ku bilaabne, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukuntay shaqaale ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. waxaa ka waramaya oo sidoo kalena xukunadaasi sida ay u kala dhaceen ka waramaya garsooraha maxkamadda. maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bishii 8-da 2020, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148-2020 oo eedaysanayaal ka yihiin 9 qof oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo dacwadooda la soo dhagaysanayay 14 fadhi dacwadeed. xukunka maxkamadda: eedaysanaha koowaad Cabdillaahi Xaashi Cali, Ina Khadiijo Xaaji Maxamed Xirsi, 61 jir ah, ku dhashay Hiiraan degan degmada Xamarweyne, ahna agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedaysan qodobada 241, 363, 376, 376, 377, 771 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobka 363 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku xukuntay 9 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. xukunku waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. eedaysanaha labaad Maxamuud Buule Maxamuud, Ina binti Sheekh Nuur Maxamed, 52 jir ah, ku dhashay Xamar degan Wadajir, ahna agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedaysan qodobada 241, 363, 376, 376, 377, 771 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 376, 377, waxaana ku xukuntay 18 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. xukunka waxa uu helinaya ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobada 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. eedaysanaha saddexaad Mahdi Abshir Maxamed, Ina Xaawe Maxamed Nuur, 30 jir ah, ku dhashay Xamar degan Waaberi, ahna madaxa xisaabaadka ee mashruuca wacyigelinta caafimaadka Helas Promotion C4D ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedaysanaa qodobada 241, 363, 376, 376, 377, 771 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. maxkamaddu waxa ay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne iyo qodobada 363, 376, waxaanay ku xukuntay 12 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,773,000 Soomaali ah, una dhiganta $2,366. xukunka waxa uu helinayay ka reebista xafiis dadweyne sida ku xusan
qodobka 401 iyo 402 ee xeerka caqabta Soomaaliyeed. Afar eedaysanaha afraad Bashiir Cabdi Nuur ina Xaliima Qaasim Cabdi 34 jir ah ku dhashay xamar degan hodan ahna xisaabiyaha mashruuca malaria HIV AIDS ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanaa qodobada 241 306 lala akhriyay 72 xeerka caqabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne waxaana ku xukuntay 3 sano oo xariga iyo ganaax lacageed oo dhan 29,575,000 oo shilin Soomaali ah una dhiganta $1,083 xukunka waxa uu weheliyay ka reebista xafiis dadweyne muddo 5 sano ah sida ku xusan qodobka 401 faqrada koowaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed eedaysanaha shanaad Naciima Cabdul Qadir Maxamed ina Xaliima Cabdi Sheekh 34 jir ah ku dhalatay degan Xamar ahna maamulaha mashruuca taranka iyo hooyada Reproductive Fellows ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 306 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
qodobada lagu soo eedeeyay eedaysanada waxaana dib ugu celisay xurriyadeed lix eedaysanaha lixaad axmed aadan maxamed ina faadumo maxamed soddon iyo afar jira ku dhashay gado degan hodan ahna agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya kuna eedaysanaa qodobada 2,403,306,307,506,706,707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 ,706,
celiso xurriyadiisa. Eday sanaha toddobaad, Cabdulqaadir Weheliye Afrax ina jimco gaafo kulmiye ahna agaasimaha waaxda saadka iyo adeega caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dawladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysan qodobka 2461-363-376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 
daawaynta qalabka iyo xarumaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka waxaana ku weydiiyey dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey waxaana dib ugu celisay xurriyadiisa eedaysanaha sideedaad faarax yuusuf maxamed ina luul geele maxamuud 34 jir ah ku dhashay beledweyne degan xamar ahna maamulaha mashruuca wacyigelinta caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka soomaaliya kuna eedaysan qodobada 241 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamadda waxa u cadaatay inuu yahay madaxa qaybta wacyigelinta talaalka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya waxaana ku weydiiyey dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey waxaana dib ugu celisay xurriyadiisa eedaysanaha sagaalad Sumeeye Axmed Cismaan ina Duniya Cabdulle Cali 27 jir ah ku dhalatay xamar degan howlwadaag ana xisaabiyaha mashruuca TB-da ee wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya kuna eedaysanayd qodobada 241, 363, 376, 377 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed maxkamaddu waxa ay ku weydiiyey dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey waxaana dib ugu celisay xurriyadeeda maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanayaasha damaanadii ay ku joogeen dhammaan dhinacyada waxa u furan rafcaan ku siman sida uu sharcigu tilmaamay wabillaahi tawfiiq waa garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir Booliska galmudug waxa ay howlgallo ka sameeyeen magaalada Galkacyo ee maamulkaasi Puntland waxaa lagu soo warramayaa in booliisku ay howlgallada ku baarayeen gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyagoona lagu amray in ay maraayadaha madow gaadiidka ay saaran yihiin ka fiiqaan isla markaana ay joojiyaan dhammaan ciidamada qalabka sida ee maanta ka howlgalay howlgalka ka wada magaalada Galkacyo amarkii baxay 20-kii bisha 3 maalmood la siiyay muddada ah dadweynaha waad u jeedaan maanta waxa socda fiiqistii persolka waxa kaloo socda dadka dharka cad oo la maraya magaalada la maraya qoryaha dharka soo cadaystaan sida amarku u baxay maanta noo bilowday waad u jeedaan persolkii inaan la fujinayo baabuurta la fiiqayo
hubkiina waa socdaa hubkii la qaaday oo dadka dharka cad la marayeen magaalada la marayeen asagana waa biloonay uu socdaa dad badan baan qabannay hadda iyo hubkoodii qofkii amarka iyo amaawirta u hoggaansami waaya tallaabo in laga qaadi doono waxaan u mahadcelinayaa ciidamada sida hufan ee hawlgarnimada leh uga qayb qaatay barnaamijkii aan ku sugaynay nabadgelyada gobolka mudug awaamiirtaas oo ah in qof askari ah oo shaqo ku jira maaye oo didiis dowla wata maa inuusa qof kale qol magaalada ku qaadan karin iyo in baabuurta beensalka ah la mamnuucay labadaasna dadweynahana waxaan u sheegaynaa sidii loo mamnuucay inay tahay inaanna ka hari doonin bilo inuu socon doono barnaamijkan kadibna waxaan u gudub doonaa faysaska labaad oo aanu ku talagalnay annaga iyo ciidanku laakiin faysaskan wuu soconayaa waa maamulka gobolka mudug iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska ee gobolkaasi bannaanbax ayaa muqdisho ay ka dhigeen darawallada kaxaysa gaadiidka xamuulka ah iyagoo dalbanayay in wadooyinka loo dhiso islamarkaana dalbaday in ay markaasi helaan goobo ay maraan xilli dowladda federaalka soomaaliya ay amarro ka soo saartay cabdicasiis cabdiraxmaan xasan haykal ayaa warbixintan eegaya habeenkiina meel lagu socdo ma leh habeen dadku waa danlay nina hooyadiisoo waayeelahaya nin aabihiis isbitaal ku haya waa qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka xamuulka qaada oo dibadbax cabashaa ka dhigay wadooyinka qaar ee magaalada muqdisho darwada ayaa sheegay inaysan haysan wadooyin ay maraan lagana qaado lacag xaddaafa waxayna dalbadeen in la dhiso wadooyinka sida ay hadalka u dhigeen annaga waxaan la annahay waddo aan ku shaqaysanno waxaan nahay dad dadleeya oo rayada oo darawalaana oo lowr soo raadiya waxaan annagu usoo shaqo tagna dadkan masaakiintan aan usoo shaqo tagna ama bariiskii caanaha naga sugaya wixii aan ugu talagalnay waxaana lagu dhameeyey waddadan waxaan aadnaa dekeddaas waxaan keennaa magaalada rarka meel aan u marno iyo meel aan u gudubno iyo waqti aan qaadanno midna ma haysanno waqti meesha la taleex ilaa dekedda waa waxaa dhammayn 3 kilomitr ama 3 kilomitr aan la'ay waxaan qaadanaa 7 hameen iyo 7 maalmood 6 hameen iyo 6 maalmood 5 maalmood iyo 5 hameen wax lagu shaqayn karo ama la mari karaa midna maaha gaadiidki waa isku yimid dhibaataana haysata waxaan annagu codsi u nahay in waddana loo bixiyo aan ku shaqaysanno waxaan nahay dad shacaba oo darawaleena oo dekedda ka shaqeeya oo baabuurta dekedda qataaradao ka shaqaysa wata meelaan marno waa la annahay habeenkii socdaana la yidhi habeenkiina meel lagu socdo ma leh habeen dadku waa danlay nina hooyadiisoo waayeelahaya nina aabihiis isbitaal ku haya nina ilmo ka jirayiin inta ummaddu tahay ummadda soomaaliyeed intay tahay oo danlayda aannahay dowladdeennu inayna ilowsan tahay inaysan dad naga lahayn ma kala naqaanno waxaan nahay dad masaakiina wax nooga garaabaya waa weynay intaasoo sanaan ku jirnaa dowladdu ayadaa tiri dalka iyo dadkaanaa mas-uulka ah ayadaa canshuurtii naga qaada waxaan nahay shacabkeedii waxaan nahay dad aan siyaasad shaqo ku lahayn waxaan nahay muruqmaal dowladdu si islaamnimo leh oo xuquuqdeenna ay ku dhowrayso xuquuqda dowladdan ay nooga qaado oo bini'aadinimo leh oo islaamnimo leh inay noogu asxaan fasho oo noogu garowdo oo xuquuqdeenna ay waajibka qaybta aan u leenana siiso oo meesha aan mari lahayn iyo ammaankeenna ay noo sugto oo meesha ku shaqaysa lahayn oo canshuurta lacagta aan ku bixinayno aan ka shaqaysa lahayn wax nooga qabato sida aad arkaysiin wadooyinka baabuurta ay isaga soo horjeedaan waxaa kalifay dad wadooyinka u degay oo sheeganaya qarankii annaguna waxaan nahay darawaleentii waxaan bixinaa canshuurtii waxaan bixinaa jidmaryadii waxaan kala garan la'annahay dadka wadooyinka jooga wadooyinku waxay leeyihiin astaan bay leeyihiin raggii wadooyinka lagu talagalay oo taraafikada ahay iyo waxaan kala garan la'annahay militarigii iyo nimanka boliiska oo amniga sugaya waxaan ka codsanaynaa oo warkeenna gaarsiinaynaa oo meel walba in la gaarsiiyo doonaynaa gaadiidka dadka wadaa waa dad iska masaakiin ah waa dad rayada dadka guryaha looga soo tago ama rasta ayay la mid yihiin xaquuqda ay leeyihiin inay helaanay doonayaan waxaan rabnaa in lakaga gudbiyo dowladda iyo wixii waxgarada culimmadiinka ummadda soomaaliya meel kasta ay joogaan waan dhibannahay dhibkana haysana waa ujeedin hadda waddada in ka hoosaysa
dhagaxda ku jirta oo lagu daasho ay ka muuqanaysa annagoo dhagax wadada lacagteeda hore la kaga qaaday oo calaa baabuur $20 ka qaaday oo ganacsatada $50 lagu xukumay ayaa waxay nagu kaliftay inaan kirshibooyeena darawalaanteenu aan aruurino $2 oo aan shacaafada ku kaalmaysano hoostiina waa ujeedin waxa yaalla jidka sidau yahay waa ujeedin waa jidkii wadnaha ahaay gaadiidku sidau sigaa soo horjeeda waa ujeedin waxaan codsanayna oo markale codsanayna dowladda iyo dadka waxgaradka iyo dadka mas-uuliyiinta in wax nala kaga qabto arrinta meesha taalla intaas oo shacab oo gaadiid leeyah oo darawal oo kirishbooy leh oo dani leh waa cabasho waxa ay isugu yimaadeen ugu horrayn waxaan su'aalayaa saxaafadda sharafta leh waddanka mabandow baa ka dhacay idinkaa nooga afdheere mabandow baa ka dhacay waddanka oo inqilaab baa ka dhacay milatari oo waddanka bandow ku jira maxay tahay waxa adduunka lama arag lamana maqal waddadii la marayay waa taas 7 maalmood baa gaadiidkii iska horiyo daba yimid meelba ay mareen waa loo diiday waddadii saasay u baaba'san tahay liif garaac iyo kala wareeg bay 7 maalmood ku jiraan baydhay dowladda soomaaliya ayaa amar ka soo saartay gaadiidka xamuulka ee mara waddooyinka magaalada muqdisho taasoo sheegtay in mararka qaar waddooyinka isku xiraan cabdilcasiis cabdiraxmaan xasan raadiyo iyo telefis city magaalada muqdisho aad baad u mahadsantahay cabdilcasiis qaybihii dhexe barnaamijka caawa iyo soomaaliya ayaana sil soo garanay saaxiibayaal meel kasoo aad joogtaan habeen wanaagsan ayaa nabadidan ka leenahay onlineka baraha bulshada iyo barta aan internetka ku leenahay ee cityfmsomaali.com ayaad naga maqlaysaan. Baydhabo haddii aanu eegno taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya General Abbas waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taliyaha ayaa maalmahan safar shaqo waxa uu ugu maqnaa mid ka mid ah degmooyinka maamulkaasi. Cabdiraxmaan Saciid Timacade ayaa eegaya. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed oo safar shaqo ugu maqnaa magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. General Abbas Amin Cali ayaa ka warbixiyay safarka uu ku tagay gobolka Bakool. May ka maqnaaynay guutada sagaalad oo qaybtan lixdanaad ku tirsan oo degan ama degaansha iyo magaalada Xudur. Markii inku horeytiwo intii anna xilkuugana gobadii oo booqasho ka seedaa meelasay booqashadaanana wajiib badan lahaydi kan ku muhiimsan ma hayay intii aan ku urgalna xaaladda ciidan dadkaasi meel degan ciidankaas meel degan mayni weeliyay walaal dhibaatooyinka yar la sheegay siyaano lahaan xaliifadi iyo ambarni muddadii uun meel roogni walbadan aha gobani dhibkee jari iyo walaaga meelo ku teeganayagna ha xalini may kula kulugnay meelo ciidan eed fayla aan diyaarsan oo maabaliin ku helo korna haddii la fiiriye ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhigtay oo liin ku helo korna ayaa kula kulugnay dad diyaarsan oo difaac shoo ka jira oo adag oo tababar shoona eed fayla yaha kula kulugni eeda aan ammaane eeda yani kama hadnaga yani saraakiishii iyo wali meelo roogi oo markaasi arintaasi ka lug lahay ama hoggaankaba meelan ahay iyo taaseta walaagii yaraayay liska ahay sidiin iyana may nagatay waluna gebagabayna oo ha dhammayna geegayo meelo faylato nibadataa kugu tabni ciidankii faraxsanaha kugu tabni saraakiishii hogganya ishaysaanaha kugu tabni meel walbeer intii saas nagata iyo jeelna deegaan kuleel waaye oo may leeraay xilli roobaadna weli maldeerna laakiin goobaasha difaaca oo biletku ku baasa ayaa wada deganyiin meel duruuf adaga ka nooliyin haddana taasaan raallikii iinaka qanacsanyiin ka faraxsanyiin eedaan ka mahadnaga eedii eedaan ammaane weli abaalmarin iyo liyin
يانا إن شاء الله هلا دونا هدي لا هير تليها وحا سفرك كوه لنا يقار كم ده سراكيش عيدن كحو قدلك سوماليات كسوغن قدها ديغان هذا مامولك كونفر قلبت سوماليا عبد الرحمن حاج سعيد تما عند موقالي مقلبه هيها ستي مقالة ده مقدشو آد بادو ما سند عبد الرحمن لسمين لغو باللابي ودو مهيمة أو كتال مامولك بونتولان وددان اياها لسمه ده وحا وصوب بلاودي سنتكي لبدي يكون لحيو طبانكي عدبا وحاكا الله يقار كترسان مدحدا مشاريع دان قعانتا كويسا سولي قاسمان عبدي اياكا ورميسا وددا عيل داهر عيرقا وو كترسان مامولك بونتولان وددان ايا دحمريسو قبل كسناك يدونا كسو بلاوانيسو قبل كبري وحاكا ورمي قار كميدا مدحدا قعانتا كويسا مشروعا لغوليسي وددان waxaan taaganahay magaalada Ciil Daahir oo ah goobta uu mashruuca wadada Ciil Daahir Ciirgaaba uu ka bilowday ujeedada aan taaganahay waxa ay tahay in wadada Ciil Daahir Ciirgaaba 10 km ugu horeeyay la xiro gaadiidkana loo furo wada kale oo 10 km ay maraan waxa wax lagu farxaa ah oo Ilaahay loogu mahadnaqo ah indise iyo hame muddo la sugaayay maanta rumoobay maanta waa maalin weyn insha Allah waxaan ku faraxsanahay inaan maanta isugu dhimaadno Ciil Daahir Ciirgaaba mar labaad halkii 6 sano ka hor wadadu ka bilaabatay aan taaganahay inagoo ka bilaabay dhawajigii labaad ee ahaa inaynu dhigno daamurka Aadan Yuusuf Barre oo ah injineerka mashruuca iyo Cali Ceelaayo ayaa ka hadlay sida ay wax u socdaan maanta waxa aan diyaar insha Allah u nahay oo aan rabnaa in aanu hawlo iski labaad ee wadada Ciil Daahir Ciirgaaba 10 km ugu horeeyay insha Allah taala inaan marka toba ka dambeyno toba kale toosaas u sii xidino oo 10 maxaan ku sheegaa u noqoto in maxaan ku sheegay wadada lagu wado wadada hadda wada kale to oo maxaan ku sheegaa ku meel gaar ah baan gaadiidleyda u sameeyney oo aad u fiican waxaan rajaynaynaa qolyaha gaadiidleyda inaysan marnaba soo dhex gelin dariiqa inta la sameynayo dabadeed hamaanta wixii ka dambeeya wuxuu u diyaar garaysnaanaysaa wadadu oo soconaysa sidii laami loo saari lahaa waxa la rabaa in dadka gaadiidleyda ah wadada kale to oo loo sameeyay ay maraan wadadan lama rabo dhaawac dambe inuu soo gaaro waa lagu soo intifaacay inta lagu soo intifaaci karayay hada wixii ka dambeeya waxa la rabaa iyadoo laamiga mooyaana cid mari karta inaanay jirin hadii ay dhacdo taasi cidii marta waxa la rabaa oo ka codsanayna xukuumadda inay wixii dhiba oo ay geysato iyada la weydiiyo hadii gaarigiisa qiimihiisa ay noqoto iyo hadii ka badnaataba iyo hadii ka yaraataba arriga kale kulli waxaan rajaynaynaa insha Allah wadada kullayda xilliga laamiga la saarayo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayaan rajaynaynaa inuu furi doono oo iman doono oo isagu uu mashruucaas bilaabi doono dhismaha wadadani ayaa la bilaabay sanadkii 2016kii Suleyx Qasiman Cabdi raadiyahay telefishinka City Muqdisho aad baad u maasantahay Suleyx maamulka koonfur galbeed dib ayaan ugu laabanay waxa ay shaaciyeen natiijada imtixaanaadka fasalka 8aad ee dugsiga maamulkaasi xille magaalooyinka maamulka goboleedada qaarkood laga shaaciyay natiijooyinka imtixaanaadkii ay galeen ardayda kala duwan ee ku kala dhaqan magaalooyinka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020 oo sanadkan wasaaradda waxbarashada ay qaaday wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada koonfur galbeed Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa si wadajir ah u shaaciyay imtixaankan martabad badan ha mari iyadoo inta xilligii ka horayto intaan la qaado khubaro badan oo dhinaca waxbarashada ka hel dheer una oo kaalmaysadaana ya ilaahay meel in suurta galay geerka inuuna han istaagin in natiijadiisa una sheeg marka may fadaaneysa una tartanka aan la galna gobolada kale ee Soomaaliya in isku ilaalinay macnaha ka kalsoonana walaa una ardayga baraana oo kumid ee syllabus kaasiiti wasaaradda waxbarashada hakiin dhiibti adi macallinkii adi maamulihii ee wasaaradina may kan xisaabta maasa in la dhameystiri jabtaradii linka tala galay marka guud ahaan tiradaasayti maadaama dadan ka falanayna kuwada shaqeyno sidii kornanka qaada fadhi dhamaantan ee sagaar ahaaneed may in kamahad celiyay baahda waxbarashada oo maamulayaasha in ku horeeyaan sida wanaagsan oo iyo nin kula shaqeeyaan hadii
امتحان كان يوني إنجلش قيفنا امتحان كم هرجل فن وأمركي أوجه رئيسي وزارة وحبرشة كونفور قلبت سوماليا امتحان نتيجة لجاري قاد لجهرجلي أنت أمامك كونفور قلبت لسنا وأمركي أوجه رئي أردين نتيجة هلين لسوجيدي ay soo jeediso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii ugu horeesay arday 10 ka arday ugu horeesa la helo ay soo shaaciso wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii ugu horeesay Koonfur Galbeed wasaaradda waxbarashada ay qaadatay go'aan masiiri ah oo inay imtixaanka shahaadiga fasalka 8aad ay qaadayso ayna ku guuleysatay waa markii ugu horeesay guddi waxbarasho la sameeyay wasaaradda waxbarashada imtixaankoodana ay soo diyaariyeen si xaqna u soo diyaariyeen maanta lagu guuleystay form 1 ilaa form 4 tobanka ugu horeeya arday waxaanu balan qaadeena free inay ku dhigtaan iskuulka rabaana dooran kara Cabdiciis Cabdiraxmaan Xasan عبد العزيز سيكل مقال ما قال باهي راديو سيتي مقدشو عور بحنت نيجا يا مركل يا عبد العزيز سيكل سومالي لان موسى بيح عبدي مدحبينها سومالي لان وحاو شاقي ان دور شو ينك وقتكو دا يكود عيان يساقو شاقي ان مرنبا ان ليالي دونين ان اي كدب مران دور شو ينك وقتكي لوغو تلقلي بعوكو باقي ين حزبك كل مية او اتر تمو دور شو ينك سيسي وحياو مهيما يوغو برتان عور بحنت المركل وحاياق يساسو لي قسمان عبدي madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cadeeyay in ay dhacayso doorashooyinka lagu wado in ay ka dhacaan Soomaaliland waxa uu sheegay in lagu heshiin doonin in muddo kororsi la sameesto waqtiga lagu ballamay oo loo baahan yahay in ay dhacaan doorashooyinka waxa uu dhanka kale shaaciyay in ay ka xisbi ahaan ay tartami doonaan doorashooyinka soo aadan maanta doorashooyinka doorashadaas waxaan jecelahay Ramadaanta haday maalmoodu meel dhaafteen aan lagu raafin waayo hadaynu doonayno inuu dalku horo maro ummadkeena ay uga taagno dawlad ay mahadiyaan iyo mustaqbalka Soomaaliya wixii bina aad mutajabiye la soo maray baan marayna meel cusub oo gaar ah kaga mood karmayna taasina waxay tahay in tan dalka la wadaago oo maxaa tan dalka lagu wadaagaya waxa lagu wadaagayaa 5 sano markii lagu ballamay in doorashada dhacdo hadii koox la doorto ay jiraan dhimaayo inta doonaan joogaya lagu heshiin maayo waxaan doonaynaa inaynu xaqiijino waqtiga la doortay doorashada in waqtigeedu soo dhiyo waxaan wali leeyahay doorashada soo socota hadii aanu kubiyanahay aynu ka waayo aragno ka u cid joogay ka dal jiraa walaalka aynu tartanno sida ardayda imtixaanka ugu tartanto yeynaan dabankeenii iyo waalidnimadeenii iyo dadnimadeena ku xad gudbaan lahayay waayo hal jaalan ka qaadan soo socda waa inaynu maskaxda ka heshinaa iyo maanka ka taajirka ka faqiirka gabadha dhalinyarada odeg haddaynu halkaa gaari weyna inteed baan la raacinay inta badan haddii halkaasu raaci weydo meel ku gaari mayno hay'ad baa caawinaysa iyo cid baan caawin ka soo waayay oo isoo gudbay سليقه سمن عبد الراضي هي تلفزيون سيتي مقدشو اد بعد ما سنت سليقه قيبي قدام برامج كعاوه يا سوماليا يا ناس سو غارنا صاحب يا القودانا واي نغينتاس اني عمر يوسف هاي هلكن اذا كلا سوتسيني عبد العزيز يا سو ساري سليقه دنك فرسمد يا كقابينيس انت ان كو كلمي دونا برامج كان كي سخيغا اسبا دافنو كي سخيغا اسبا دافنو كي سخيغا اسبا دافنو كي سخيغا اسبا دافنو